bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxa halkan ku soo bandhigayna ee maalgelin oo uu sameynayo ee horyaalka Somali National League oo ciyaaraan kooxaha heerka qaran ee horyaalka waa horyaalka heer koowaad laga ciyaaray dalka runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qayb galayo dhiirigelinta maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya bangigu markii ugu horeysay oo ka qayb galanayo ama uu ka qayb qaadanayo ma aha maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta laakiin haa wuxuu ilaahay noo qadaray inaa muddo qolashaadkii la soo waday in la soo gabagabeeyo ee dhacdo in lagu gaaray ugu dambeyn heshiis ee maalgelin lagu sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran bangiga IBS iyo xilalka Soomaali kubadda cagta ayaana ugu dambeyn iskugu abgartay kubadda cagta adduunka meel kasta horumarkeeda ama developmentka footballka waxaa foundation u ah ama tiir muhiim u ah aan dhihi karno pillar weyn u ah waxaa waaye sponsorship taabagelin ama maalgelin waa arrin aad iyo aad u baahan inaan soo dhoweyno heshiiskan waa heshiis oo win-win situation ah oo labada dhinacba ay dan ugu jirto ummadda soomaaliyeedna ay dan ugu jirto marka aadan u soo wada dhoweynaynaa waana farxad weyn waa habeen kaloo qiimo badan oo runtii u soo hiday IBS inuu maanta bahlan noqdo xiriir kubadda cagta soomaaliyeed oo runtii u maalgashado xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed sponsor gareeyo Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran ugu weyn aan rajaynayna ilaahay dankiis in the future ama mustaqbalka aan rajaynayna inaan guulo waaweyn kasoo hoyno saaxiibooyinka Afrika iyo caalamka IBS businesska sportiga kasoo dhexgalay muxuu yahay waxa aan maal gashanayna waa dhalinyaradii waxa isku keenkeena aniga iyo inaan liiga maalgelino waa dhalinyarada marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa bankiga la yiraahdo IBS oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan horyaalka Somali National League sanadka 2023-2024 muddo 4 sanadood ah waxaan rabaa bankiga IBS sida uu Cabdir Saaq ba sheegay faa'iidooyin aad u fara badan ayay ka helayaan inay kubadda cagta maalgeliyaan kubadda cagta waxaa fiirsada malaayiin dad ah dhammaantoodna waxay qaataan akoonay samaystaan dhammaantoodna mastikaare qaataan dhammaantoodna faa'iidooyin badan oo bangigu leeyahay ayay ka faa'iidayaan marka sida guddoomaha ururka bangiyada u sheegay bangiga IBS aad u fikireen waxaanna leenahay waxa uu ahay waad mahadsantihiin waxaana dhammaan ummadda soomaaliyeed ganacsatadaas inay ka faa'iidaan ay maal gashadaan kubadda cagta